xaafadda Axmed Macalin Haaruun ee bariga magaalada Hargeysa waxaa maanta laga dhagax dhigay waddo cusub oo laami ah, kaasi oo dheerarkeedu yahay 1 mitir loona dhisay cisbitaal laga hirgeliyey degmadaasi. Waxaana waddadan iska kaashanaya shacabka degmada Axmed Macalin Haaruun iyo shirkadda dhismaha ee Cali Warsame, guddida degmada iyo mas-uuliyiin kale oo madasha dhagax dhiga waddadan laga hirgeliyey. Xaafadda Axmed Macalin Haaruun ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen community-gii xaafadda iyo shirkadda Cali Warsame, waxaanu halkan maanta qabanayna shir jiraa idinka waxa weeye waddo la sameynayo degmada Macalin Haaruun, gaar ahaan xaafadda Raabi, halkaasoo maanta aanu sameynayno haddii Ilaahay raali ka noqdo waddo 1 kilomitir ah iyo buundo biyasaara, iyadoo aanu dhigayno waddo carakaawo ah daamirkuna ku xigi doono insha allahu bismillaahi kariim. Laakiin dhagaxdhaga maanta waxa weeyaan waa maarantiba la dhigayaa, khayr allah siiyey. Waanan u ducaynaynaaye shirkadda Cali Warsame ayaa 77% qaadatay, 30% waxa qaadatay community-ga xaafadda. Anoo ka socdaa shirkadda Cali Warsame Construction Company, waxaanu anagu ugu tabarucnay inaanu waddada 1 kilomitir carakaawada ah intay dhigaan aan anaguna la dhigno oo aan u kala fidno u qaraacno intaasoo dhan u sameyno, oo 1 kilomitir ee cusbitaalka dankta guud ah sidii loogu tegi lahaa oo roobab yoogu aanay ka xirin dadka. Marka insha allah intaasaanu ballan qaadnay, iyaguna waxbay keenayaan oo 30% anakuna waa 70%. Maasha allah qacmo wada jirba wax ku qabsadaan. Marka dhammaan shirkadaha iyo dadka kaloo dhan inay isla wada shaqeeyaan ayaa muhiimsan. Xaafaddan waxaa la yidhahdaa marka hore Macalin Haaruun, waa afkeedii xigay xagga bari. Waddadan xaafaddana loo sameynayaa waxaana la gaadhsiinayaa oo loogu talagalay cisbitaalka International Hospital oo laga dhisay xaafadda. Marka xaafadda Macalin Haaruun, marka cisbitaalkaasa la doonayaa in waddada la gaadhsiiyo difcadda u horeysa, mar labaadkana ka horan dhow iyo la isku xidho cisbitaalka. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun iyo Xildhibaan Xasan Ogaal oo ka mid ahaa dadka iyagu gacanta ku haya dhismaha waddadan dhaqaalahoodana u ururiyey ayaa madashaasi dhagax dhiga ka hadlay. Guddida xaafadda degmada Axmed Macalin Haaruun iyo shirkadda Cali Warsame Construction, maanta halkan waxaanu dhagax dhignay waddo jidcadaa oo carakaawadii la dhigayo oo 1 kilomitir oo uu dhigaayo si mutadawacnimaha kambaniga Cali Warsame Construction iyo community-ga ama guddida xaafadda. Shirkadda Cali Warsame waxay iyadu bixisay 77% 1 kilomitir ee carakaawada ee garaacan ee tegaya dhakhtarka weyn ee dhowaan laga dhagax dhigay ama la dhisay degmada Axmed Macalin Haaruun ee imika dhisan, 30% community-ga ayaa soo ururiyey. Waxa weeyaan waa wax runtii aad iyo aad lagu farxo. Kambaniga Cali Warsamena ma aha markii ugu horreysay ee uu degmada Axmed Macalin Haaruun ama guud ahaanba caasimadda uu arrin noocaasa kaga qayb qaatay. Mar horena 9 kilomitir oo wada bannayna ayuu ka sameeyey degmada Axmed Macalin Haaruun. Aad iyo aad iyo galbeedkaba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka ahaado. Waxa la yidhaahdaa degmada Macalin Haaruun waddooyinka iyo maalinba waxaanay samaynayso xaggay ka keentay. Anigu waxaan dheerahay degmada Macalin Haaruun, degmooyinka kale waxay dheer tahay guddiyada iyo community-ga xaafadda ku nool oo runtii aad iyo aad u dhagan nugul oo horumarka iyo wax wada qabsiga jecel oo iyagu noogaba dheereeya runtii. Halkan aanu taagannahay marka laga soo tiriyo dhakhtarkaas waa 1 kilomitir, sidaad la socoteen dhowaan waxay ahayd in dhakhtarkaa la dhagax dhigay, community-ga xaafadduna ay dhulka la timi, iminkana dhulkii uu dhisan yahay. Maalintaa ilaa maalintii la dhagax dhigayey community-ga xaafadda iyo maayarkii soldalka ee waqtigaa joogay waxay ballan qaadeen inay waddadaa dhisi doonaan, tanina tii uun bay iminka horseed u tahay.
marka wadadan halkan aan taaganahay saddex qaybood bay runtii noqon doontaa. Mid waxa weeye sida la sheegay aradtuulka ay iska kaashadeen shirkadda Cali Warsame oo 70% iyo community-ga oo ay ka wakiil yihiin gudida isxilqaan oo 30% qaadanaya. Wajiga labaad oo noqonaya in ayadana wadada weyn ee mainka ee berbera qabanaysa in laga bridge share laga dhex sameeyo oo ay iska qayb qaadan doonaan gudida iyo dawladda hoose, isla mar ahaanta wadada ka soo dhaadhacaysa dhaqtarka weyn xilli dhaqtarka ee halka kilometirna waxa iska kaashan doona dawladda hoose iyo maaragtay gudida isxilqaan ee xaafadda. Sidaa daraaddeed waxa aan ugu baaqayaa dhammaan dadka muxsiniinta ee halkan degan ay horena uga qayb qaateen oo imika dhinac taagan yahay Xaashi, in inta kalena ay maaragtay ay ayaguna ku dhiiradaan ay maaragtay dadaalka ay wado degmada Macalin Haaruun iyo gudida isxilqaan inay maaragtay ay qayb ka ahaadaan. Sidoo kale waxaan iyadana halkan baaq uga dirayaa wasaaradda caafimaadka. Dhakhtarkan waa la dhisay, iminka wuu dhammaystiran yahay. Waxa aan baaq u soo jeedinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka in ay qalabayntii iyo shaqadii inuu bilaabo ay dhakhtarka ku dhaqsato. Haddii ay dhismo uuni naga noqoto, dhismuhu dee haddaan lagu shaqeyn iska duug buu noqdaa. Marka waxaan baaq xoogan u soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka inuu si dhaqso ah u hawlgeliyo dhakhtarkan, maadaama oo community-gani ay u baahan yihiin dhakhtarka laftigiisana baahi loo dhisay. Axmed Seek Ibrahim, CBA, Hargeysa.